iyadoo dhawaan gaadhi nooca xamuulka uu leeyahay ganacsade ka soo jeeda gobolka Togdheer lagu qabsaday tuulo Samakaaba hoos timaada gobolka Sool ayaa waxaa gaadhigaasi qabsaday shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanka WidhWidh ee gobolka Buuhoole kaasi oo sheeganay in gaadhi nooca loo yaqaan Shambooga uu kaga maqan yahay ciidamada qaranka Somaliland waxaana maanta gaadhigaasi lagu wareejiyay ganacsadaha Reer Burco oo lagu magacaabo Timajile iyadoona hawshaasi ay ka shaqeynayeen uqaasha iyo waxgaradka deegaanka WidhWidh oo kaashanaya mas'uuliyiinta gobolka horeeyo barisaabka gobolka Buuhoole Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed iyo sidoo kale ciidamada amaanka waxaana goobtii gaarigan lagu wareejinayo ay tuulo Samakaab ka hadlay odayaasha labada dhinac iyo sidoo kale barisaabka gobolka Buuhoole Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed oo in badan hawshan ka shaqeynayay isla markaana ku guuleystay in gaarigaasi lagu wareejiyo gacsadihi lahaa sida sharci darrada looga haystay waxaana baaq ay si wada jir ugu direen xukuumadda iyagoona sheegay in arrintani tahay mid ka shaqeynaysa nabadgelyada waxa weeyaan runtii in gaadhiga kan halkan taagan halka qoyskay ku maqnaa oo maal dhaweeyd ila dhowr toban casho ka hor la dhacay inaannu ku wareejino ragii lahaa oo ay ka mid yihiin mulkiilihii iyo odayaashan kale waxaanuna hawshaas ku qabannay shuruudlaan runtii burmin ay hawshaasi sida ay ahayd looga shaqeeyo iyadoo aan dhibaato ka dhicin alxamdulillaah rabbil caalamiin oo ku maqan maamulka Soomaaliland oo ciidanka qaranku ka qabsaday waa gaadhi shacab buu ahaa gaadhiga shacabkana baawurti la socotay waa la sii daayay waxaa lagu qabsaday xudun geedinana dowladda Soomaaliland in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada shacabka iyo isku xidhnaantiisa oo wixii dhibaato keenaya ay ka hortagaan wixii ay ballan qaadaanna bixiyaan aanu idinku wareejinaynaa gaadhigii maqnaa muddo 20 adu wax ka dhiman yihiina yaal iyo cuqaal ka soo jeeda beesha guulad garaad kuwaas oo maanta aanu uga fadhino hawsha gaari oo maanta ay hadal gudahoodi ka dhaceen tala xumaali una filimayna deenu nin aqal ila dhacay waxaanu ka dhigayna marka ceynka noqoto tala xumaali beesha uqaasha wax garadka waayelka ka hawl galay gaadhigii muddo badan naga maqnaa annaguna aan ku samreynay aad iyo aad baa mahadsantiin waxa kalaan kan aad uga mahadcelinayaa Ismaaciil Axmed Tayib oo isaguna aad iyo aad uga qayb qaatay soo celinta gaariga iyo shaqadiisa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa Caaqil Cabdullaahi oo isagoo garow jooga soo ambabaxay oo sumigle iyo miisaan la uga qayb qaatay marka waxaan u sheegnaa maamulka Soomaaliland ama dawladda in dawladdu maadaama dadka u dhaxayso cidda ay wax ka maqayna wixiisa siiso cidda wax ka maqayna ay u baadi doonto aad iyo aad baan taara dawladda ugu bogaadinaynaa aad iyo aadna waa mahadsantiin beeluhu inay isilaaliyaan oo wixii dhacaba ilaaliyaan way wanaagsanta sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoole Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed oo ku baaqay in mar walba laga shaqeeyo nabadgelyada wuxuuna si rasmi ah gaarigaasi ugu wareejiyay mulkiilihiis kala ahaa oo ka soo jeeda deegaanka Burco oo muddo gaarigiisa lagu haystay magaalada WidhWidh waxaan halka ka markhaati furayaa oo ka markacaya beesha guuleed garaad in ay odayaal u guntaday danaha reerkooda ay yihiin kuna hawlan nabadgelyada iyo horumarka ay ku midoobeen waxaayo gaadhigaas sida ay ka yeeleen ifafaalay ka mareen iyadoo cidna ay ka saacidin waxaan ka markaad kacayaa inay horta arinta ay hawl xoogle ay ka galeen ayna yihiin dad nasiib u yeeshay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan gobolka iyo geyiga gudahaanba waxaan baaq u jeedinayaa xukuumadda Soomaaliland ee aan gobolkan wakiilka uga ahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud goliisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadaba beeshu waxay ka cabanaysaa gaadhi hadda ka hor laga ballanqaaday oo ay dhowr jeer ugu tageen xukuumadda ilaa iyo haddana wax ka suurubay aanay jirin tobol marka hore waxaan xukuumadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dadaalka badan ballanqaadka in loo fuliyo cabdicasiis dheeger telefishka qaranka Soomaaliland Buuhoole.